markii uu dambeeyay halkan uu yimid oo nin bucur baacir la ilaahaysta haaya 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 bucur baacir qolka wuxuu ahaa nin ka soo jeeda nin yahuudi ah way marka waa la ogaa uu fasahaadiyo wadanka way oo wuxuu ka bedelay dadkii fasahaad uu galiyo meeshan magaalaheed magaalo weyn oo deer waa oo barkhalada imkaan joogno way oo magaalada halkaa buurta bucur baacir la ilaahay ilaa iyo dooxa inta labada doox u dhaxaysa haaya magaalaheed way kabacdi magaaladii sheekhu wuxuu ugu yimid ninkaas oo haysta way oo u fasahaadiyi fasahaadiyi marka aad leedahay maxaad uga jeedaa waxaan uga jeedaa wuxuu samayn jiray tusaale ahaan dadka fasahaadiyi wuxuu bilaabay inuu dumarkii ilaahda toddoba cisho haaya ayaan meherkii dee ilaa toddoba cisha ayaa meherkii ka dhigo way toddoba habeen baa noocani anaaba qabayade oo isagii la joogaysa marka ruuxa dumari way wax dee aan diya aan khadka ka baxsana haaya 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 marka waa la ogaayo way waxaa laga soo diray waxaa laga soo diray wasiina way ayaa laga soo diray sheekh marka dee ka dootiga waa la yiro culimo badanna way haayeen way marka sheekhu halkan uu ugu yimi ninkii oo magaaladii daa haysta karaamo watana u ahaa way marka maxaad wadaa buu yihi marka wuxuu la yimi wax sidii sixirkii fircoon oo kale way maxaad meesha ku haysaa buu yidho indha sarcaad buu dhigay halkan buurta hoosteeda way laasuu yidhi dhulkan gelaya isagoo dhulna gelindi way dhulkan gelaya way waayo gal buu yidhi wax indha sarcaad uu dadka ku dhigay way markuu u dhigay uu sheekhi ogaaday dee wixiisii ayuu yidhi ilaahay haddaba imika dhulka ha kula jiro saani ha kugula jiro way sidii ayaa dabeedna ilaahay dhulkii uu kula jiray bucur bacir bucur bacir way dadkii markaa labay noqdeen waatay dadkii islaam bay noqdeen meesha joogay way oo sheekhaas dib tawxiidka u qabtay markuu sheekhu tawxiidka u qabtay haaya ayay dabeed dadkii ma garanaysaa tafiirtii kolkaa bucur bacir ee ka hadhay haaya ee dadkoodii ahayd waxaana lagu yidhi qaybo way baxsatay way oo waxay galeen ilaa iyo adigu meel kiini booran iyo meel layla haaya haaya haayagaleen way oo culimaa eriyatay oo la socotay sheekha qaar waxaa laygu yidhi meel abulqaasir maylaha ayay yala qabteen ayay meel nimankii eriyadii haaya kaga hadheenba oo qaar ku aasiyey way sheekha kuwii la socday way ilaa halkaasay eriyanay qoladii kale oo soo hadhay ayay sheekhi la hadlo wuxuu ku yidhi mamagtii way mamagtii baan idin siiyaa mise dee maxaa yeelaysaa mise dad islaama noqonaysaa ma caadiyo deed oo nala mid ah way waa iska daynaysaa marka magtii nasiib bay ku yidhahay magtii bucur bacir magtii bucur bacir way sheekhu dabeedna wuu u qoray wuxuu ku yidhi inaan ka dhasha iyo arooska haaya labadaa ka qaato wax way labadii bay ka qaadanayeen dee muddo dheer sidii uga qaadanayeen way ilaa imika ma socota caadadaasi talow imika me way afgado adigu ilaa sideetamadii way socotay wixii ahaa way socotay wakti buurta aad sheegaysay mucjisada ahi intay halkan u jirtaa marka noo dhowday way noo dhowday ha aan ma soo eegi karno ha waynu soo eegina ha odayaashii magaaladana qaar fara badan oo ka mid ah nala socda buurtani waa buurtii bucur bacayr ee taariikhdeeda uu ka warramayay sheekhu halka waxaa laii sheegay inaanay buurta dee bucur bacayr uun ahayn laakiin ay ku taallo malcaamadii uu sheekhu ka bilaabay higaada af soomaaliga waa tay naga horeysa way waa buurta hoosteeda malcaamadda waynu tegi doonaa ama dugsi qur-aankii sheekh yuusuf alkowneyn laakiin buurtan dadku markii siyaarada xoogga loo iman jiray waxaa xusuustaa iyadoo la shiido waa la shiidi jiray imise dhagax baa lagu tuuri jiray way tuuri jireen dadku dhagaxa way marka waxay ku tuuri jireen sidii shaydaan tuurkii oo kale way ayay dee ninkii halkan ma galay bucur baacir dhulku ma liqay haaya haaya waxuna dee ma fidinayay oo nin shaydaan ma shaydaanoobay way ka sidaasay dabeed dadkii u shiidayeen lahaan shaydaankii dee shaydaan tuur oo kale haaya haaya ka dhigayay way marka
sidaas ay haydo ee waa tar dhagax tuulan yeyo meel walba yaalo